Soomaaliya inaan qabsano waan higsanaynaa insha allahu tacaala. Miyaydaan xal kale si kale xalka u raadin karin idinkoo aan xabadan iyo dagaalkan iyo dilkan geysan? Runtii waa su-aal muhiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu alaykum calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan waa aan wanaagsan daawada soo dhawow. Haddii aad nagu cusubtay waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala joogtayna aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa la joogaaga. Waxaa maalinba maalinka ka dambeysa waji cusub yeelanayo kiiska allaha u naxariistay Ikraanta Haliil Faarax oo markaasi la sheegay inay ahayd gabar ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA dalka Soomaaliya. Waxaa gabadhaasi la sheegay in markii ugu wardambeysay la waayey 26-dii eerahdee 22-kii Juun sanadkii hore 2021. Waxaa hadda markaasi ay ku dhowdahay waqtiga la la-yahay uu ku dhow yahay muddo sanada. Waxay jirtay in kiiska gabadhaasi uu muddadaasi iska soo dawareeganayay cidba cid markaasi ay dusha u saaraysay. Waayahaasi waxaa jira in ra-iisul wasaare Roble uu gabadhaasi ku eeday inay dilkeeda hay-adda NISA waxay socotaba. Waxaa markaasi dalkii ka dhacday doorasho, waxaa la wareystay la taliyihii markaasi amniga qaranka intii taa ka horreysayna ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaana waxa laga weydiiyey kiiska inantan oo markaasi gilgilay dalka. Kiiskan kiisaskii hore ee dalka soo marayay waa uu ka duwanaa oo wuxuu ku saabsanaa gabar Soomaaliyeed, dhanka kalena ah gabar wax soo baratay oo dalkeedii dib ugu soo noqotay si markaasi dalkeeda wax un ay ugu soo kordhiso. Hooyadeed oo markaasi ka mid ah dadku oo leynaya cadaalad u helidda kiiska Ikraan Haliil Faarax ayaa markaasi sheegtay in gabadheeda aysan dilin rag uu markaasi ku eedeeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, laakiin gacanta Fahad Yaasiin ay ku maqan tahay. Wixii markaasi ka dambeeyey wararku way isa soo tariyeen, cidba cid bay eedeynaysay, laakiin ugu dambeyn waxaa la helay codsira oo markaasi la sheegay in saaxiibta gabadhan ay u duubtay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, iyadoona leh kiiskan weji kulu yeeshay ee iska soo xira halkaasina ku ilow ayay leedahay. Maxaa halkaa kaaga bixi karaa? Waxaan filayaa in muuqaalkan hordhicis aad ku soo aragtay codka sirta ah ee aan kuu sheegay. Waxay leedahay iska xira Roble kiiskan sababtoo ah Fahad baa ka hadlay oo hadda xaqiiqada bannaanka ay taalaa ee halkaa ku ilow. Dhanka kale, iyadoon wada ogeyn in hooyada gabadhaan dhashay ee leedahay Fahad rahde Roble Alcadaala iyo Mahad Toona maysan dilin gabadheyda ee waxay ku maqan tahay gacantaada iga soo garbax iyo waxyaabo markaasi caynka. Haddaba waxyaabihu markaasi ka hadlay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ah ayaan markaasi halkan kugula wadaagaya. Wuxuu markaasi ka hadlay ama nuxurku xogta waxay ahayd uu bixiyey in Ikraan ay markaasi xil iyo shaqo rasmiya midnaysan uhayn hay-adda NISA muddadii uu joogay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xilka agaasimaha iyo ku-xigeenka ee NISA ee sanadihii 2011 ilaa 2018 Fahad waxa uu sheegay in gabadhaasi aysan wax jaga ah ka hayn hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, laakiin wuxuu yiri wixii intaa ka horreysay waxay la soo shaqeysay taliye Sanbololshe, qofka hadduu marba NISA ka mid noqdana neejaaga NISA wuxuu yahay inuu weligii ka mid ahaanayo markii loo baahdan loo yeeri karo shaqadiisana uu hore ka geli karo. Fiiro gaara, qodobkan ma ahan mid fudud, waxaana sugnaantiisa ay ku xiran tahay arrimo badan oo muhiim u ah kiiskan. In aynan markaasi Ikraan nooleyn oo la dilay ayuu sheegay taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxyaabaha kale uu sheegay waxaa ka mid ah inaynan hay-adda NISA shaqo ku laheyn dilka inantan. Sidoo kale waxa uu sheegay inay 3 kooxood ku shirkoobeen mashruuca Ikraan Haliil. Wuxuu sidoo kale sheegay in madax sare oo dowladeed ay ku jiraan dalal shisheeye sidoo kale ay ku jiraan iyo kooxda markaasi Al-Shabaab oo iyana gacanta saddexaada. Wuxuu sheegay in yoolka ay uusan ahayn dilka Ikraan, laakiin uu ahaa furista albaab weyn oo markaasi mu'aamaradeed oo lid ku ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo guud ahaanba xasiloonida dalka. Intaasi waa nuxurka xogtii uu Fahad Yaasiin ka sheegay arrinka gabadha maqan ee Ikraan Haliil Faarax. Xuseen Mudan iyana dhanka kale in xogtani ay kasoo horjeeda 100% hadalhayntii muddo sanad iyo dheeraada socotay ee ahayd Ikraan waxay ku maqan tahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaana ku eedeysan madaxda iyo saraakiisha sarsare ee hay-addan. Wareysiga Fahad Yaasiin kadib marka laga hadlayo kiiska Ikraan, waxaynu haynaa ilaa iyo hadda waxa aynu haynaa waxay tahay in gabadhii oo wili maqan 2 warbixinood oo isbuuranayo laanta xaqiiqa
la'aanta markaasi xaqiiqo la taaban karo oo qofka caadiga ah ku qaan markaasi cirka sida marag fur meydkii gabadha muuqaal codooda sawiro baaris cilmi ku dhisan iyo wixii la mid ah. Haddaba ma jiraan dhacdooyin iyo tusaale kale oo labada warbixinood ee isbuuranaya aan ahayn oo tixgelin u baahan islamarkaana uu wax markaasi ku dhisi kara qofka caadiga ama fikrad ahaan qofka caadigu uu wax ku cabiri karo ma jiraan. Way jiraan weliba waxay markaa way tiro badan yihiin, laakiin inta badan dhacdooyinka qaar markaasi aan xusi karna waxaa ka mid ah in aan warbixinta fahada loo qaadan karin mid caadi ah oo la mid ah kuwii hore, sababtoo ah waa inuunan ahayn qof caadi ah. Maxaa yeelay muddo 4 sano ah oo markaasi u dhexeysa sanadii 2018 ilaa 2021 ayuu ahaa qofku ugu sarreeya ama agaasimaha hay-adda sirta ee dalka NISA u soo laabashada dhacdooyinka tixgelinta mudan ee markaasi aad ka tixraaci kartid si kiiskan la isku tuuturayo uu kugu cadaado inuu yahay mid sax ah iyo in kale. Taariikhda 26 Juun sanadii 2021 waxa uu falka afduubka ekraan ka dhacay markaasi arahde ekraan uu dhacay agaasimaha NISA dalka waa uu ka maqnaa sida xoguhu tilmaameen. Wuxuu sheegay in dalka uu ka maqnaa taariikhdu markay ahayd 4 Sebtembar 2021 agaasimaha NISA oo dalka ka maqanayo ra-iisul wasaare Roble warbixinta kiiska gabadha kaga dalbaday waqti aan macquul ahayn oo 4:08 gudahooda si aanan markaasi munaasab ahayn warbaahintana loo mariyay fariimo. Taariikhdu markay ahayd 5 Sebtembar sanadkii 2021 agaasime fahad waxa uu kasoo jawaabay amarkii ra-iisul wasaaraha, laakiin waxaa markaasi uu codsaday in warbixinta gabadha maqan uu ka horjeediyo guddiga amniga qaranka, sidaa darteedna wuxuu madaxweynaha ka codsaday inuu markaasi kulanka muddeeyo. Taariikhdu markay ahayd 6 Sebtembar sanadkii 2021 ra-iisul wasaare Roble waxa uu qaatay go'aan kale oo labadan qodob ka koobna: 1. inuu shaqada ka joojiyay agaasimaha NISA Fahad Yaasiin, iyo inuu markaasi magacaabay agaasimo cusub oo hay-adda banaankeeda ka keenay laguna magacaabo Jeneraal Bashir Goobe. 5. taariikhdu markay ahayd 8 Sebtembar sanadkii 2021 waxa uu madaxweyne Farmaajo muddeeyay shirkii uu codsaday agaasime Fahad, waxa uuna markaasi muddeeyay in golaha amniga ay dhageystaan warbixinta ekraan 18 Sebtembar sanadkii 2021. Iyo waxyaabo badan oo markaasi aad ka tixraaci kartid qodobkan oo ku cadayn kara in waxyaabaha uu markaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu markaasi yihiin wax saxa kuna saabsan kiiska inantan, iyadoona waxyaabo badan oo markaasi dabcan cadeyma ahna ay kasoo daba imaanayaan waxyaabihii uu sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhacdooyinkan iyo kuwo kaloo badan ayaa qofka caadiga ee kiiska gabadhan daneynaya ugu filan xog wax lagu dhisi karo oo ka madax bannaan labada xogood ee isburanay. Sidoo kale ciddii rabta baaris madax bannaan oo kiiskan ku saabsan waxay dhacdooyinkaasi iyo kuwo kaloo badanba u yihiin kuwo muhiima. Waxaa markaasi dabcan soo baxaya kuwo badan oo iskhilaafsan oo leh Fahad waxyaabahaasi waa uu ku dabadhuumanaya ee gabadha gacantiisa ay ku maqan tahay, laakiin lama dheeyarsan karo waxyaabaha uu sheegaya Fahad ee ku aadan kiiska inantan, sababtoo ah wuxuu ahaa qofkii ugu sarreeyay ee hay-adda sirta qaran ama NISA sidaad u taqaanidba. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhammaadka muuqaalka. Haddii aad nala soo gaartay, nagu soo biir. Haddii aad nagu cusubtay, haddii aad nala joogtayna, aad baan kaaga mahadcelinayaa. La joogaaga mahadsanid.